بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعانو ونكسن إذا لهان تيم بدأ وضيال كسر دواد ورر كنا عن إذا كان ندن كاسية ذلك إثيوبيا قد بدأ ورر كنا دا وضيال تكون مغلي داون دون تان نوحة كم إذا تي بي ال اف ولا ورقتي مقالو ينواوين او كيا لقودها ديغان كام حاردا إيا دقال الله إسلا قبل رحصة دي مالي نمدي شلايا حايدو ساكا هالكو دي كاسي سعودا إذا ما ظهر كيد الكيثيو بيوض وغين استبتشو قال لي يجن يد قال يا هندا تي بي ألف يد قال نهر له ديار ذا هذا الكيثيو بيا يقال بحن خزارها كذا شيء دقين تشل يا مقالة أو إذا صوت رئيسا دمشي يد أو عفر بطن يان لا سوورين يا دولة دحيح كيثيو بيا ورسمية كاسو صارت دقين تستبتشو قبل كتير يا كاسو عطا قرن مدن مدو بيد الكرر قلبت كا أو يجونا كهذلاي إن تاسيه دا وضيال وقضى بضان إذين هاي نقوة وقدار كرون هاتا نكو سود وادا هاي ساقي أوفا فاسان آنكو بلون إذا قال ولوسا وقبل كو يسوكو دا عاي أيا كاسعودة ديغان كهارا هاي النواحي جيدا هالكاسي وايكو هردميان عيدا مدى الدولة دا هيا كوحاها تي بيالفتا ديغان كان يوكو يالاقو دها ديغان كامحارا دا عيدا مدى الدولة دا يحوغا قاتيك ريقا يا دا قال كو قد احمر يا iyadoo ciidamada dawladdu ay aad u badan nahay la sheegay in lagu sii daabulayo deegaanka lagu magacaabo hayga oo saaka aroornimadii ay la wareegeen xogaga TPLF2 xogaga Tigreega ayaa sheegay inay horumar degdeg ah ka gaarayaan aagga furinta hore iyagoo sheegay inay ku sii saqayaan furimaha hore ee nawaaxiga magaalada saddexaad ee ugu weyn deegaanka amxaarada ee dhiseya ciidamada militariga waxay isku dayayaan inay iska hortaagaan duulaanka TPLF ee ku aadan magaaladaasi dhiseya xogta aan hadda helayna ayaa sheegaysa in hayka ay dagaalo adag ka socdeen saaka ay gabi ahaanba la wareegeen gacan ku haynteeda xogaga TPLF ciidamada Tigreega ayaa sheegay inay la wareegeen magaalooyinka hayk bisteema marie iyo nawaaxigooda afayeenka TPLF geetaajo reda ayaana xaqiijiyey in ciidamadoodu la wareegeen aagaasi oo aan kor ku soo xusnay isagoo sheegay inay u jihaysteen dhinaca iyo magaalada saddexaad ee deegaanka amxaarada ugu weyn dhiseya iyo sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Kobelcha waa sida uu hadalka u dhigay afayeenka TPLF dowladda federaalka iyo maamulka deegaanka amxaarada ayaan ka hadlin weli sheegashada xoogaga TPLF waxaa la soo warinayaa in ciidamada cirka ah ee dalka Ethiopia ay weerar kale oo cirka ah ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Agbe Tembeen. Agbe waa deegaamo ku yaalla deegaanka lagu magacaabo Abargele ee gobolkaasi Tigreega. Warar kala duwan ka soo baxaya duqeymaha isdabajooga ah ee ka dhacaya waqooyiga Ethiopia. Duqeynta ayaa la ogeyn ilaa iyo haatan khasaaraha ka dhashay. balse waxa ayse soo taraya duqeynta dhanka cirka ah ee dawladda federaalku ka fulinayso gobolka Tigreega inkastoo ay dawladdu sheegtay inay la beegsanayso duqeymaha xarumaha hubka kaydka ee TPLF ay ku leeyihiin gudaha deegaankaasi Tigreega si kastaba ha noqotee la wareedyo ku sugan aagaasi ayaa ku warramaya in goobo shacab ay degan yihiin ay duqeymahan ugu dambeeyey la beegsatay dawladda dhexe ee Ethiopia dhanka kalena afayeenka Tigreega Getachew Reda isagoo ka hadlayay duqeyntii hore ee ka dhacday Maqale ayaa waxa uu sheegay in duqeymahani ay ku dhacayaan goobo shacabaha dad badan ayaana ku dhintay hanti badan ayaana ku burburtay ayuu yidhi afayeenka kooxda TPLF Getachew Reda duqeyntani hadda laga soo warinayo inay ka dhacday Agebe iyo sidoo kale Tembeen ayaa noqonaysa tii labaad ee maalin gudaheed ka dhacda gobolka Tigreega halkaasi oo ay dawladda federaalku ka geysanaysa duqeymo aan kala joogsi lahayn iyadoo midii horena lala beegsaday caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale gaar ahaanna xarunta injineerada ee Musfin oo ah shirkad farsameysa agabka gaadiidka ee kala duwan ugu yaraan 20 qof ayaa la soo wariyay inay ku dhinteen duqeymaha Maqale 79 kale ayay dhaawacyo kala duwan ka soo gaareen sida ay ku warramayaan ilo maxalliya oo ku sugan deegaanka TPLF ayaa sheegtay in dawladdu ay bartilmaameysanayso dadka shacabka si ay uga aargudato askarteeda faraha badan ee lagu laayay furimaha hore ee dagaalka halka dawladduna ay leedahay goobo ay hubka ku kaydsanaysay TPLF ayaan duqeymaha la eeganay
dowladda dhexe ee Itoobiya ayaa war rasmi ah ka soo saartay duqeynta isdabajooga ee gobolka Tigreega ka socota qaramada midoobay iyo dalalka reer galbeedka ayaa iyaguna si aad ah uga hadlay. Afhayeen u hadlay dowladda federaalka ee Itoobiya oo la hadlayay Reuters ayaa sheegay in ciidamada cirka ah ee Itoobiya duqeyn labaad ay ka fuliyeen Agiba oo 80 kiiloomitir dhinaca galbeed ka xigta magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega, isagoo sheegay in duqeynta ay la beegsadeen xarun ciidan iyo goobo hubka lagu kaydiyo oo ay TPLF lahayd. Duqeynta ka dhacday Agiba ayaa ka dhigaysa in dowladda dhexe hal maalin gudaheed laba duqeymood ka fulisay gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya oo sannadkii lasoo dhaafayba colaado ka holcayeen. Maamulka gobolka Tigreega ayaa dowladda dhexe ku eedeeyay in xarumaha shacabka ay duqeynayaan dad badanina ay ku dhinteen duqeymahan isdabajooga. Beesha caalamka oo Maraykanku hormuud u yahay ayaa si weyn walaac uga muujisay duqeyntani cusub ee ka dhacday waqooyiga Itoobiya, gaar ahaanna Tigreega, waxayna ku baaqayaan in la joojiyo colaadda. Qaramada midoobay ayaa sheegtay in dad rayid ay ku dhaawacmeen kuwana ku dhinteen kadib duqeyntii cirka ee ka dhacday magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xiganaysa afhayeenka qaramada midoobay oo sheegaya in dad rayid ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur lagu dhaawacay magaalada Maqale, qaarna lagu dilay xarunta gobolkaasi Tigreega, kadib buu yidhi markii ay ciidamada cirka ee Itoobiya ay duqeymo ka fuliyeen aaggaasi. Afhayeenka qaramada midoobay oo wariyeyaasha u sheegay isagoo ku sugan New York in dad shacaabaha ay dhibaato ka soo gaadhay duqeyntan aan kala joogsiga lahayn ee ka dhacday gobolkaasi Tigreega. Dalka Australia oo isaguna bayaan ka soo saaray xaaladda Itoobiya ee sii xumaanaysa ayaa waxa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa bayaan uu kaga hadlay xaaladda waqooyiga Itoobiya iyo duqeymaha ka dhacay. Maqaale soo saaray waxa uuna yidhi Australia waxay aad uga walwalsan tahay wararka sheegaya duqeymaha cirka ee lagu qaaday caasimadda Tigreega ee Maqaale iyo iska hor imaadyada sii kordhaya ee waqooyiga Itoobiya. Australia waxay cambaaraynaysaa dagaalka socda, adeegsiga tacaadiyada galmada iyo xanibaadda gargaarka bini'aadanimada, iyadoo colaaddu ay ku dhowdahay sannad waxaa sii socda colaadda, waxayna saameyn xun ku yeelatay nolosha dadka rayidka, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Australia. Australia waxay ugu baaqaysaa dhammaan dhinacyada isku haya colaadda waqooyiga Itoobiya inay isxakameeyaan oo ay joojiyaan rabshadaha gacan ka hadalka. Hay-adaha bini'aadanimada waa in sidoo kale loo ogolaadaa inay siiyaan taageero nafuurnimo oo degdega malaayiinta qof ee ay saameysay colaaddu. Australia waxay ku boorinaysaa dowladda Itoobiya iyo jabhada xoreynta dadka Tigreega inay si degdega u joojiyaan colaadda oo gaaraan xal wada xaajood oo lagu dhameynayo colaadda ka taagan dalkaasi Itoobiya. Gudahaan badaa wadayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabayneynaa wararkeennii. Ku mahadsan idin la socodkeenna.